Odayaashii wax garadka ka soo jeeday degmooyinka Garbad Dar iyo Calaxayd oo shir jiraayid ku qabtay degmooyinkaasi ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale shacabka, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda in la siiyo jagada gudoomiye ku xigeenka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo ka banaan golahaasi. Waa uu sharaxay yahay musharax xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland. Odayaashii iyo wax garadka ka soo jeeday degmada Garbad Dar oo iyagu dhankooda ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan la hadlayaa kulli dowladda Soomaaliland xukuumadda, waxa weeyaan anagu waxaan nahay ciise, ciisaan nahay isaaqow ciisaad ku joogsatay awooddaadii, waxa weeyaan ciise iyay saamaysay maanta. Kow, golahan baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka annagaa lahayn, halkiinaad wax kale nogaga soo dartaan a waajibkiinnu ahaa, kiina waad u diyaar garowdeen Soomaa, dhibteeday leedahay kuwada joogmayna waddanka sidaa. Kaa hadalkiisa isaga ka hadh, ha la siiyo Axmed Cabdi Casoo cilmi xirsi. Waxa weeyaan wuxuu ahaa nin ciise ah, kaan dugsanaynay buu ahaa, kaan Soomaaliland ugu soo joogsanaynay buu ahaa, kaan eegalaynay buu ahaa. Kii hadduu ka baxay meesha maadaa dumaalay, misaanaa dumaalaya, kii lahaaba dumaalaya wey, anaa la kursiga weeyaan. Marka Soomaaliland xukuumadday siiraanyow dekadaabo kadaa kadaayo, waxa weeyaan wax kale ku soo dar. Kaa hadalkiisa dhig, hadalkiisa dhig. Haddaad dhigi weydo oo sida ugu dhaqsa badan ugu soo celin weydo faraha ciisaha, aad ugu soo celin weydo kursiga, amba ninkan Axmed aad u geyni weydo, waxa weeye go'aanku wuxuu yahay inaan ka tashanno dhammaanteed Soomaaliland. Ha, haddaad doonno goor isku taag baan samaynaynaa. Quraanjaa meel qaniintay, quraanjadu hadday ku qaniinto meelad hoqanayn waad hoqanaysaa. Soomaaliland waxa weeyin ma ogolo dadnimada, wadaninimada, islaamnimada. Abaalka haddaad gudi weyday falirkaad nagu soo turtayna maa damacday maanta. Sida ugu dhaqsa badan kursiga faraha looga qaado, ciisahana ha loogu soo celiyo. Haddaad ugu soo celin weydana waxa weye si ugu dhaqsa badan baa looga tashanaynaa. Laakiin maanta kaa waxaa lagaa rabaa intaad dhaafto wax ka weyn. Waa lagu diyaar galoobay maanta, waxaa lagugu diyaar galoobay xaqayagii iyo cadkeegii maqlaa inaad sida ugu dhaqsa badan lagaaga helo. Kaan ayaynaa ku wada hadlin. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo ah duqeyda beesha Cabdiraxmaan Culeyaan ba ciise ee degan magaalada Garbad Dar iyo degmada Garbad Dar. Waxaan dowladda Soomaaliland u cabasho u jeedinaynaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oon annagu hore u lahayn, oo Soomaaliland ba nagu taqaano sumadan oo ahaa iminkana bannaanaaday oo dib loo soo dooranayo inay dowladda Soomaaliland nagu tixgeliso sida aan horeba ugu lahayn, iyaduna waxa weeye ay gacan nagu siiso sida kuwa horeba kursiga nagu soo celiyo, kursigana nagu soo celiyo saami qaybsiga Soomaaliland baa sida ahaa. Geesta kale waxa iyaguna dhankooga ka hadlay odayaashii wax garadka ka soo jeeday degmada Cali Xayd ee ka tirsan gobolka Sirel, iyagoo iyaguna dhankooga baaq u diray xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland iyo xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo la garab istaagay bay yidhaahdeen xildhibaan musharax Axmed Cabdi Kaahin. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: annagoo ah beesha ciise ee degan degmada Cali Xayd, markii saami qaybsiga Soomaaliland istaageedii waxaan helay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka sidaa darteed waxaan imika maqaynaa in meelo kale in lagu duwo ay tahay waxaan anagu xeerka iyo xaqa u lahayn ee saami qaybsiga beriga loo raacay ma ogolin oo ka yaali mayrna marnaba cid kale intaan lahayn. Anagu waxa weeyaan in sideedaan u helno. Waxa aan doonaynaa haddaan nahay beesha ciise, dowladda nin walba xaq wixii uu ku lahaa ayuu qaatay. Ninna nin kale xaq u leeyahay inuu qaatana waa xaaran ma ogolin. Xaqu kursiga aan u leenahay ee markii dowladda Soomaaliland la aasaasay aniga xaq i raaciyey, xeerna i raaciyey, maanta ma ogolin, mana ogolaan doono nin kale oo maxaa ku dhahday hungureeya, mana ogolin, mana ogolaan doono. Waxa weeye waxaan dee laba kuurnooya u sharaxan musharaxa Axmed Cabdi Casood, kaasoon ii sharaxan anigoo musharaxayga iga soo jeeda kursigaana u sharaxan, aan ku anaa ku taageersanahay.
وحن مدحوينها يو مدحوين كحجينك يو وكيل هذا يو مسؤولين تا أنت بوحن كعصنا يو حسبية ذا وحن كعصنا إن أنان محن كذا أي نقول شرفيان نقول كرب جلان نقول احترامان نقول كراميان هذه أي دقي ويدا سداس أي دقي ويدو هاوشا أنك مسؤول كمهين دولة سومالي لنا ونكتشنا وحن دوننا سيدا أقلدي هريبا سو شاكيد داد بركي أحد القرامات كسومالي لان الأساس يي وحي حار إي حقا نياشي قدوم يكو حقينكا قولها وكهل الله يان حقو ياشي مدو يكا ورغريكي لك مانتنا تدكلا بكو ترتب ياليهي مو أقول انتا سوكالي حتى يدعى يسو وحن أباهن هاي إن لنغو كراميو وحي مقع عيقو هرو قو بحي أو هاهال شخصي إن لنغو كراميو هدى يدعو ايدنا الدولة الصومال لنا والباء وما أنت تريني وانكت تشندونا يدو اي كبنان تايشاقد قدوم يوكو حقين اقلها وكيلة الصومالي لان ونشر حيا حلبان أحمد عبدي كاهين ايا وحا تاقيرو امو تسي بيش وكسو تشيدو كووكونو الدلك قدي سياسي دوكري تبديسا حمسة جامحسين وووو ستار تيفي هرقيسا.